طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. بسم الله الرحمن الرحيم. maanta cashirkeena hadduu ilaaha yidhaahdo waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano product to some identities, taa oo laga wado laba function oo trigonometry ah oo isku dhacsan ayaa waxaa loo bedeli doonaa wadarta ama kala goynta laba function oo kale. haddaba waxaan baranaynaa marka identitieska la xiriiro product to some identitieska ayaan baranaynaa ilaa iyo 4 formulo ayaan ku baran doonaa hadduu ilaaha yidhaahdo ciwaan ahaan. marka aad rabtid product to some identities inaad baratid waxaa lagaaga baahan yahay inaad maanka weysid qodobadan soo socdo. mar walba oo product oo function isku dhufsan oo trigonometry la rabo sum and difference in loo bedelo oo two functions ah, waxaa mar walba loo furfuri doonaa ama markasta waxaa imaanaya 1/2 ayaa waxaa lagu dhufa doonaa labada function isku daran ama kala jaran. waxaa kaloo waxyaaba arki doonta ka mid ah labada function ama way isku darsanaanayaan ama way kala jarnaanayaan. waxyaabaha kale aad arkaysid markaa product sum ama difference aad u bedelaysid waxaa ka mid ah angalada labada function ee aad isku daraysid ama aad kala jaraysid waxay noqonayaan angalada labada function ee isku dhufsan oo ama la isu daray ama la kala jaray. afartaas qodob ayaad arki doontaa hadduu ilaaha yidhaahdo. marka koowaad haddii functionada yihiin functiono oo isku mid ah sida cos ama sin waxaa la yidhahdaa markii sum or difference loo bedelayo waxay noqdaan ama laba cos oo isku daran ama laba cos oo kala jaran ayay noqonayaan. tusaale haddii cos a oo ku dhacso cos b, dabcan waxaa isku dhacsan laba cos oo different angle ah. markii loo bedelayo sum to product markii loo bedelayo horta sum ay noqonayaan, weliba waxay noqonayaan laba function laba cos oo isku darsan ayay noqonayaan. see loo furfuraya marka waxaa loo furfurayaa 1/2 oo mar walba la isticmaalayo oo ku wada dhacsan cos plus cos. coska horena angalkeedu waa sum, coska dambena angalkeedu waa difference. hadda waxaan leenahay marka haddii cos iyo cos isku dhacsan aan rabno sum or difference in loo bedelo horta sum ay noqonaysaa, laba function isku darsan ay noqonaysaa. labadaas functionna cos ay wada noqonayaan, waxaa ku wada dhacsan half, angaladuna kan hore wuxuu noqonaya plus b ka dambena wuxuu noqonaya minus b. marka cos a cos b waxaa loo furfuri doonaa half oo ku dhacsan cos a plus b oo lagu daray cos a minus b. sidoo kale haddii sin iyo sin isku dhacsan yihiin ama sin a sin b markii la furfurayo iyadana see loo furfurayaa ama markii sum or difference loo bedelayo see loogu bedelayaa waxaa leeyadana half oo ku wada dhacsan ayada waxay noqonaya cos laga jaray cos, laakiin waxaa soo hormarayo markani differencega sumka ayaa dib marayo oo waxaa leeyahay cos a minus b oo laga jaray cos a plus b. dabcan angalada mar walba labada angal waa la isku daraa marka hore, marka dambena waa la kala jaraa, laakiin markan way iskhilaafaysaa. labada angal oo la kala jaraya soo hormarayo kadib waxaa laga jarayaa cos oo angalkeedu yahay labadii angaloo la isku daray. marka sin ayaa dabeecadaas leh. sidoo kale marka la furfurayo sin cos ama cos sin marka la furfurayo iyagana sin ay wada noqonaysaa ama laba sin isku darsan ay noqonayaan ama laba sin oo kala jaran ay noqonayaan. tusaale haddii sinka ay soo horeyso ee cos ka dambeedo waxaa loo furfurayaa half oo ku wada dhacsan sin a plus b oo lagu daray sin a minus b. ama simple hadda waxaa dhigi karnaa sin cos haddaan aragno markii sum difference loo furfurayo waxay noqonayaan half oo ku wada dhacsan sin sum oo lagu daray sin difference, oo macnaheedu taas sin oo angalkeedu yahay sum waxaa lagu daray sin oo angalkeedu yahay difference. haddii cos iyo sin isku dhacsan yihiin oo coska hore sin ka dambeeyo ayadana markani sidaan ayaa loo furfuraya oo waxaa leeyahay half ayaa leeyahay ama 1/2 oo ku dhacsan. markaan waxaan leenahay waa sin sum minus sin difference, kii hore plus oo aso kan wuxuu noqonayaa minus wuxuu noqonayaa. haddaba product to some identitiesku waxay noqonayaan ilaa iyo afartaas qaacida ayay noqonayaan. now hadda waxaan ka shaqeynaynaa hadduu ilaaha yidhaahdo exampleka 16aad oo ah exampleka 16aad ee chapterka koowaad. wuxuuna leeyahay sida tan right qora maxaa la qorayaa 4 cos 75 degree
sin 25 degree ayaa waxaa loo qorayaa sum or difference. waxaa loo qorayaa wadarta ama farqiga two functions laba fasaar. kow horta waxaan soo qaadanaynaa waxaana la siiyey waxaa haysanaa 4 cos 75 degree oo ku dhacsan sin 25 degree. dabcan waxaa haysana waa product. okay waxaan rabnaa inaan u bedelno sum or difference. dabcan kan maadaama ka soo horeysaan dambeeya difference ayuu noqonaya. waaya waxaad ogsoontihiin cos oo lagu dhufto sin mar walba waxay lamid tahay half oo ku wada dhacsan sin angalka ay wataan cosii sin oo la isu daray oo laga jaray sin oo haddana angalkeedu yahay angalka ay wataan cosii sin oo la kala jaray. dabcan waa cosii sin wax saas lamid ah. laakiin cosii sinta maanta waxaa ku dhufsan number la dhaho 4. number 4 kan waa factor dheeri waay oo ku dhacsan cosii sin. haddaba marka furfurayno waxaan ku qasbanaa afartan in iyadana aan ku dhufanno qaabka aan ku furfurayno. hadda marka afar meeshan dheeri ku dhufsan annagana waxaan ciyaarad ka bilaabina afar dhahayna lagu dhuftay. cosii sin isku dhacsan markii la furfuraayo oo sum or difference loo furfuraayo waxaa ciyaarta laga bilaabo 1/2. waxaan dhahaynaa marka afar oo lagu dhufto 1/2 oo asna kusii wada dhacsan. marba haddii cosii sin ay tahay dabcan waxay noqonaysaa sin laga jaray sin. haddaba marka waxaan dhahaynaa marka sin ayaan oranaynaa. sinkaas angalkeed muxuu noqonayaa labada isku dhacsan angaladooda oo la isku diray. kan angalkiisa waa 25 kan angalkiisa waa 25 degree. haddaba waxaan dhahaynaa marka 25 degree plus 25 degree ayaan oranaynaa. kadib maxaan leenahay laga jaray. maxaa laga jarayaa sin kale ayaan ka jaraynaa. sin kale angalkiisa muxuu noqonayaa asagana labadii angal hadda aan isku darnay oo aan kala jarnay. maxaa oranaynaa marka waxaan dhahaynaa 25 degree laga jaray 25 degree ayaan oranaynaa. kadibna bracketka ayaan soo xirinaa. that means marka waxaan dhahaynaa marka 4 cos 25 degree 25 degree waxay u dhigmataa 4 oo lagu dhufto half oo ku dhacsan 25 degree plus 25 degree oo laga jaray 25 degree minus 25 degree. hadda waxaan leeyahay numberkan wuxuu asagana la mid noqon doonaa 4 haddaan half ku dhufano afarta dabcan kor ku dhacaya 4 hal ku dhufo waa 4 labo qeybi laba soo baxayso. waxay noqonaya marka lamo oo ku dhacsan ayay noqonaysaa. laba maxay ku dhacsan tahay sin ayay ku dhacsan tahay 75 waxaan ku daraynaa 25 waxaa soo baxayso 100 degree laga jara ayaan oranaynaa sin 75 labo oo ku wada dhacsan ayaan dhahaynaa sin 100 degree oo ka timid 75 lagu daray 25 laga jaray sin oo asna angalkeedu yahay 75 haddii laga jaro 25 waxaa soo baxaysa iyadana waxaa soo baxayso 50 degree ayaa soo baxayso. waxaa soo baxayso 50 degree ayaa soo baxayso. hadda waxaan dhahaynaa marka haddaba kani wuxuu la sii mid yahay labada haddaa gudaha ku furna mid walba ayay ku dhexaysaa. labadii sin 100 degree lagu dhufto waxaa soo baxayo 2 sin 100 degree minus kana haddaa laba ku dhufan waxaa soo baxayo 2 sin 50 degree ayaa soo baxayso. taasoo macnaheedu tahay 4 cos 25 degree sin 25 degree marka loo bedelo sum or difference waxay noqonaysaa 2 sin 100 degree oo laga jaray 2 sin 50 degree ayay noqonaysaa. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيان